wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo ka hadlayay sanad guuradii kooxda kubadda cagta Moscow oo ka qabsootay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland lagu qabanayo koobka wadanada aan la aqoonsanayn waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waxay go'aan ku qaadatay in ay qabato waxa loogu heey dhalinyaradu qaban karayso dhalinyaradu jar xaafadaheena keliya ma aha dhammaan wadanka Soomaaliland oodhan meel walba desinari u joogta waxaana u go'aansanay markaa maadaama ay tahay 77 sida xaqiiqadu ay tahay mucaawadabadeenna jaarka ayuu nahayo kuwa kaleba dowlad kaliya ma kaafido dhalinyarada weliba qaybaha sportiska dowlad kaliya ma kaafido waxaa kaafiya dowlad iyo shacab iyo waxa uu wada ku tagaa aad iyo aad baan dhuguur gubogaatin iyo rajada wanaagsan ee aad qabtaan ee aad itiraafi Soomaaliland uu ku jiro lagu dhiirrigeliyo aad baan anigu u ahay dadka aqoonsan in sportisku uu keeniyo ictiraaf halkan waxaa noogu iman doonaa koriba oo aan ku aadna ictiraafsanayn wadamadii aan la ictiraafsan halkeeda noogu iman doonaa the fact finding mission ay soo tirteen ayaantii hore foodkii bay sameeyeen oo ay wanaero footiyo 120 cod baynu hamay subaana lagu qabto maarjina waxaa noo iman doonaa qoladii soo eegeysay wadanka fasilitiska yaalla ama hubeelada ama cusbitaalada ama insuuranska ama garoomada maanta waynu iman doonaan insha allah halkaa laga sii bilaabo waxaanu doonaynaa inaanu horumar tiisano horumarka inagoo isku duuban baynu gaari karaa halkan waan idin maanta wasiirku wax ka ballan qaado kulli horta waan diiwaangashay diiwaan qoraya wasaaradda haddii la diiwaangashanayna dowa la diiwaangelinayaa ta kalena inagoo wada jira baynu doonaynaa inaynu shacbigeena ku soo xidhno iyo tijaabteena inaynu ku soo xidhno sportis imkana meel wanaagsan bay maraysaa waayo ninkaliinkii ugu dambeeyey bu orame waxa qabtay bari iyo galbeed qolada basaska weli tijaabtu waa weyn maynaan gaarin inaanu ciyaartooga ma bastaagno oo nu u soo bandhigno waayo mushanigeenna iyo hay-adaha dowladda intii karteenale inay qaadato diyaar baan u nahay diyaar baan la nahay diiwaangelinta kolleyna hadhooyo waa kulinta jooga oo diiwaangelinta laga soo bilaabayo waa la idin samaynayaa kulli kalena inagoo dhammaan oo wada jira baynu qabsan doonaa aad iyo aad baan ugu mitaan joogowba hubunka aanu sportiska diyaar ugu nahay waxaan gabadii sheegayaa in ilaa maarsh ama maarshi mabare dhammaato aynu wada qaban doono liigaga wadankooda oo magaalada ahay aynu lixda gobol ee waaweyn ba isku mar doonayno inaanu kooban qabanno halkaasoo aynu doonayno inaynu uga sii gudubno inaynu samaysano tiimkii xulka qaranka aynu halkaa ka dhexanno marka wadamada kale loo yimaadaan Soomaaliland u ciyaar lahaa waxaanu ka soo dhex saaraynaa liigaga gudahooda insha allah iyaguna si wanaagsan bay noogu qabsoomi doonaan sanadkan annaga waxaan ogu qoon inuu noqdo sanadkii sportiska horumarna insha allah inagoo wada jira baynu gaaraynaa aad iyo aad baan idin salaamayaa himiladiinana ku guulaysta annaguna waan idin garab taagannahay diiwaangelintuna waa sidaa waan idin diiwaangelinayaa marka ugu horeysa maalin walba tallaabo aynu qaadayna inaynu gaadhno halka aynu higsanayno insha allah